Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. هذا sheekadan waxay igu dhacday anigoo 10 sano jiro magacaygu waa Abdiqaadir sidoo kale habeenkaas gurigan jiifay saacadu waxay 8 saac habeenimo ha waa soo toosay waa guriga gariiray anigana waxa isri dul gariir ma dhacatalo maxaa waa waxan gariiray isla markaa waxa maqlay aabeyo qeylna oo soo orday waana soo kacay aniga goobta markaa imaaday waxa arkay bahalkan weyn sidoo kale aad baa looga cabsanaayaa indha guduud uu lahaa isla markaa aabeyo wuxuu ku yiri wariyaha maandhuuc iyo xunka dabka kugu ridayaan fahmaysaa wax badan waa i dhibtay ruux ku baryaya cunug yar ii jooga naxariis ma lid miya inaa oynayso ma ujeedid yah maya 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 ani taaska ma yeelay sababtoo ah dembi fara badan ay iga gashay inaan dabka ku geliyan oon ku qasbanahay fahmaysa wariyaha maandhaco maandhaco dhal aqoonna nooma lihid haddaba isla maalintaas ninkan wuu baaba'ay sidoo kale lama arkin anigana aabbey iimuu jeedin dhulkuu fariista asagoo yaaban ninki meeluu ka baxay subaxi dambe aabbey uu iska faraxsanaa quraaca meesha ku wada cunay oo wiilkayga seetaa xaaladaada aabo waa fiicanahay warkaysi xale wixii dhaca marka umaana sheegin bis meeshaan quraac ku cunay aan ku qadaynay kaala iska aragi ahayd aday 5 sano kadib aabbahay wuu baaba'ay micnaha wuu luma meeluu aaday agaran waayey xabsiga aaday waa soo dacweeyey arrinta aabbahay inuu maqan yahay haddaba booliiskii waxay bilaabeen waraaqadiisa inay fiiriyaan kadib misina ugu qoreen macnaha weli waa la la'yahay hadda waxaa ka soo wareegatay 2 sano ilaa 5 sano hore 7 sano aabbey ilaa maantadan lama helin cc kamerada waxay qabatay asagoo gaariga sii galaya shaqada u sii socdo kadib meel buunda ah ayuu dhigay gaariga oo laga helay waxaana laga helay meesha ugu layaabka badan waxay tahay dharkiisana meeshii ku jireen naxdin ma dhaada anigana waxay ila noqotay aabbey jirkiisa qof inuu qaatay mar walbana waa u duceyn jiray hal maalin aabbey inuu ila kulansiiyo waa aadan u jeclahay habeenkii dambe anigoo ooynaya ninkaana isoo hor istaagay weyn markaasuu igu yiri waxba ha ooynin soo raac aniga ku tusa aabbaha meeluu joogo yariisow fahmaysaa okay isla markii aan bannaanka usoo baxnay gacantu isoo qabtay aniga waxaa arkay waa rumaysan waaye naxdin maa dhahdaa meeshaan waxayba u eegta hawa meel oo heel oo kale heel waxaa laga wadaa jaxiimo kale macnaha dad fara badana ku gubanayay meeshaana waxaa u maleynay volkaano in laga daaray ama laga waxay sababtoo ah kuleelka maa dhahdaa oo istaagi waaye adeeca baar kadib waxaa arkay aabbey oo meesha taagan oo isoo fiirinaya dhaawac fara badan ka muuqdo markaasaa wuxuu igu yiri wiilkaygii anigana waxaanoo kale horta waa rumaysan waaye qof dhan oo meel lagu gubaayo ma aragteen weligeen anigana aabbey inaa aadaa rabay kana igu yiri aabbaa ma aadaysid wariyahay soo soco maxaad kaa qaldan anigoo sii ordaayo oo isii daa ku haay a soo kacay waxaan dhan riyay ahaayeen ilaa maantadana aabbey lama helin waxaa sameeyeen ma aqaano runtii waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabay leega saara waana ku mahadsantiin daawashadeena holax somali t v haddaad ku cusub tahay subscribe leega noo saar mahadsanid aniga shaqadan biza delivery waxaan bilaabay anigoo high school ku jiro magacaygu waa hanad sidoo kale shaqadan aad uma jecli laakiin waa iska wacan tahay inta badan kuwa biizada u geeyo tipsi siiyaan tips waxaa laga wadaa baqshiish markaa maalin maalimaha ka mid a biizaan soo qaaday qofkaana u keenay kadib biizadii u siiyey lacagta biizada iyo baqshiish yar u siiyey albaabka qab oo igu siiyey anigana yaab xitaa imuusa aniga lacagtii markaa xisaabiyey waxaa dareemay lacagta biizada xataa inay dhammeen oy wax ka dhimanyiin sidoo kale baqshiishkaygana ima siin ninkaana imuu salaamina muxuu damacsanya maandhocaan xunka aniga waxaan ma yeelaayey
ninka maamulaha oo ahayna uu soo ceerin doona kadib shaqadan ku soo noqday maamulay wuxuu ugu yiri waa baastar iyo lacagtan oo keen haddii kale shaqadan ka boorna albaabkan ku qarqaracay laakiin ninkan albaabka ma furaayo daaqadda uga jeeda wuxuu sameynaa meeshuu ku heesay anigana saab banaanka u taagnaa waa daalay war maan dhocan muxuu rabaa waa hanaaqay waxaan ku ura baastar iyo lacagta igu gumaysanyaa haddii kale booliisa u wacayan fahmaysa aqoonna imalihidi in dhaweyna la yiraahda isla markii albaabkii u furay hoo qorxlooga seetahay xaaladaada ka waran warnio raali noqonayo muddo badana isu geysay laakiin howlaa gudaha ku hayay maxaa hayse daaqadaaba ka arkay adoo heesay sida lacagteenna siinayo howlaa tankan dollar weliba tobana ay garabtay tobanka kalena qaado marka xaa isiri hadda yaaba ka fiican ba ninkan cabaar kadib gadaashiisa waxaaba ka arkabo baaldi meesha yaalo sidoo kale dhulkana dhiiguu lahaa oo ninkan dilaa miyaa dad fara badan ma hore usoo dilay naxdin anigana anigana waxaan damcay bal waxaan inaan fiiriyo kadib aniga u sii dhowaana albaabkii uu igu xiray qab aniga goobtayda shaqada markaan soo gaaray arrintii dhan booliiska u sheegay sidoo kale waxay yiraahdeen waa imaanaya nin dilaya meeshan qof ku dilay soo gaaray dhaqsada hadda waxaa la ogaaday ninkan gabar kale inuu iskuulka saaxiib kula ahaa gabadhan way isjeclaayeen laakiin maalin maalimaha ka mid a intay soo booqatay ayay waxay ugu hanjabtay inay xaaskiisa u sheegayso ilaa ninkan nin marriage waay islamarkaa mindiyo caloosha ka geliyey waayo noloshiisii ku dheeli rabtay macnaha guurkiisa asagana wuu dilay saas darteed booliiska waa ugu imaaday ninkan waana la qato ormaan dhocyana keentuu anigoo mahad ah waxaa is yiraahdaa ninkaa gabadha muxuu u dilay meesha ugu layaabka badan waxay tahay ninkan katiinadaa ka dhacday gabadha markuu dilaayey hadda waxaa la gaaray maalintii maxkamadda lasoo istaajin lahaa anigana maxkamaddii aan imaaday macnaha kood kadib waa dacweeyey ninka oon ku markhaati furay waxaan eray gabar wax yar ka weynoo dilay sidoo kale ninkan waa cadow bini aadanka lama noolaan kara ee xabsiga ugu weyn geliya 10 sano xarigana ku xukuma ninkiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in sheekadana meeshaasi ku dhammaatay asxaabii layga iyo subscribe-ka saara Holac Somali TV thanks God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.